سياسي شامع حسن خليف او مانتا انو قادا دغي دونا غودهان دينعا امنيغا صوماليا وحان ايغي دونا ينا دينعا خيراتكا صوماليا اي شركتها اجانبكا اي ودنكي جوغا وحا كره او انو برامجكم كو ايغي دونا دينعا deegaanka iyo mas'uuliyadda ka saaran qof kasta oo Soomaaliya iyadoo aanay hayn in uu dowlad ku xidnaado oo uu deegaankiisii dowlad ka sugo ayse ay tahay in isagu qayb libaax ka qaato hagaajinta iyo nadiifinta dhinaca deegaanka aan markale ku soo dhaweeyay studiyeena Jaamac Xasan Khaliif soo dhow waa yahay amniga ayaynu ku bilaabi doonaa Jaamacu ولو حد مدة إن بلنقادية دي دولة فدرالك الصومالية دينا أمنية كساب سنة إن ولي آدو إتال درين هاي أو دربة أي دعين غرحي آدو فربضان أو دبضان أي كوهبتين وحد مدة ولي إن لو سدو سكرو أو مركاسي لفرفور كرايو أمنية أدكا أي دولة أي كو بلنقادية وما حي لبات دوين كاحي ستا دولة فدرالك إن أمنية مودو شمرك هوري أي سكتو بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم علي أمنية صومالي حالة ديسو والله سبحانه وتعالى حلية بضم بس أمرت بنتي حد يختو وحيابيه دعاي بشي نسوع دافني غرحي دعاي ما دولة وحيوك يستين رنتي تشبوين بس أمرت واحد كل وقصو كسبة كباشي نكسو قطان با يا أم يمدين رنتي وحنا الشيء هذا هذا براطي تقل حلو بعين أم نجي مجال الحمر وحوم هذه ذاتك وبقى يامبا وحنا اللي هي قواريق راح فرد من مجال كشته مركا أم نجا سنة روشة يعني هذا أنا عنقبه دولة ده على جربه وح وجوه الرئية إنه نقد أم نجا أم نجا بس نقول بلا بيعمل ورسالة حمر نقطة عصمة واي مركا هو شاس دولة وطالا شعب الصومالي دولة وطالا حمر دي نوع حاجة تجين إن قف كستك الشقيه oo ogaado oo soo sheego wixii dhacda wixii dhici kara shakhsi waxa dhacday maan dhahay san gobol Soomaaliya kamida islaan Soomaaliyeed oo hilib gadanays iyo qoloyin baaqi ka tagay yaraa hilib farabadan hilibki waxay ogaatay ay wadsi maqaxibada wadaamay tii meel maqaxeymeed wadaamay bay yiraahdeen buluuska wacad qoloyinkii amniga wacad nimanku waa loo timi hilib kana ka gadanay waxay tii hilib guriga ka weyn hilib guriga loo qaado marka hilib dad shiraya waxaana waxay yiraahdeen ma ma garsin marka hilibkaas hilib ciidan askar meel ku jirta loo geeyay u qaa marka dadka Soomaaliyeedna waxa laga rabaa inay feejignaadaan oo aad iyo aad uga shaqeeyaan noloshooda oo ay qofna qarin oo kala qof Soomaaliyeed dhibaato ku hayo waaye talafteed aan eegno dhibaatada ay keenin karto islaantaas oo kale marka ay sheegto inay ka shakadeen nimankan inay shabaab yihiin hilibka ka gatay haddii ay noqdaan shabaab oo la qabto oo warkiina la cadeeyay in islaanta soo sheegtay islaanta ayaa damaanad qaadaya amaankeedii waxa ku xiran horta xaaladda iyo deegaanka marka la joogo Soomaaliya hadda waa runtii waxa duwida ganado kala duwiyiin oo qaar waxa jira dadku amni badan haystaan baa jira haske maamulitiin aan ku celiyo mar labaad caliyo anigu ma aqaano mana haysto shabaabku inuu yahay oo kaliya dagaal kaliya Soomaaliya haysta inuu yahay ma haysto xasilo darada Soomaalida haysta kamid mas'uul kama aha boqolka boqolka ma aha laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed baa faraha loogu fiqo waxa la yiraahdo qolada un baa dhagar qabayaal ah waddankan waxaa jooga dad badan oo Soomaali aan ahayn baa jooga waa shabaab ahayn oo waddanka dadka laaya oo lacagaha bixiya oo hubka keena marka qof kasta baan leeyahay iyadoon cidna la gaar ahayn qof kasta oo laga shakiyo inuu خلق وين بتجريد يعني كهلا يا إني شعب وجدان ده برالقات كا قف كستو ده ما بقول ولا نسيت برول بالو دلية دلتان بعد ديارو تشوف شوف توت معني أما الشيء أما الشيء وهلا قارب هذا خسارة قاطو أو بريدو وهاي بدن تاني تبدرين عدينا كل شيء إنه أنا بدنا ما قاعد للشيء قبل بدن تدي على صار شكتو هلا نرش معنا عدينا كلني أو كهر وين بتجريد كل معني and دسكا وحق الحين يا واحد ترى حباب كل الدول أو استعمالان oo ah taatiko midba tii kale ay ka duwan tahay aan tusaale ahaan mar wax la dhigaa baabuur xamuula oo sida waxyaabaha qarxa oo meel laga tago dabeetana eeriyadii oo dhan iyo wixii marayay ay ku nafaayaan ama hantidii meesha taalay ay ku burburaan mar wax isticmaalaan qof isku soo xirxiray alaabta qarxda dabeetana
dad la dhexgala oo galaafto dad far badan. Mararka qaarkoodna meelaha qaarkood ayay siyaabo kale wax u qarxiyaan. Marka la eego dowladdu casharada ay ka qaadanayso taadkada kala duwan ee qaraxyada, maxay uga faa'iidaysan weyn? Waxaan anigu isleeyahay, horta xamar waa caasimadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka faraha badan iyadii u badan yihiin. Waxaa waxyeelaya waxaan dhacayaana waxaad moodaa hal waddo unba ku socdaan, waa gawaadhi qarxiyo. Qof isqarxiya keligii waa yaryahay dabarya waad ogtahay, laakiin gawaadhi baa meel gasha. Waxaa cad iyadoo ay jiraan checkpointski, waxaa cad dadka ama dowladda ha ku jirin ama dad ganacsata ha ahaadeen inay jiraan dad fara badan oo ka faa'iidaysanaya khalkhalka wadanka ka faa'iidaysanaya inay jiraan oo badan. Waayo gaariga haddii magaalada lagu xidhana waa la yaqaanaa, waxay ahayd ciidamada amnigu. Horta sidaba cali oo ciidamada amniga Soomaaliya joogaa waa fara badan yihiin. Ciidan Soomaali ah oo wadamo haystaan Imaaraadka, Maraykanka, Talyaaniga oo tababartaan oo markii loo baahdo ay iyagu soo geliyaan meeshay doonaan kowdhi, ciidan cidlo lahayn oo ajnabi leeyahay oo wareega, kuwa maleeshiyaad oo qabiilooyin ah oo qabiilooyinka hore ka haray dagaalamayay. Marka ciidamada faraha badan ee aan midaysnayn, inta aan la midaynin, ciidan ma noqon karaan. Marka waxaa nasiib daraa in laga faa'iidaysan kari waayo, oo anigu waxaan qabaa tusaale ahaan, haddii xamar ammaanka la rabo in la adkeeyo, horta waa in ciidan gaari jiraa, ciidan qaran waa inuu jiraa oo tababaran oo lagu kalsoon yahay, iyaguna ciidanimada rabo raalli ka ah. Number two, waa in magaalada la qaybqaybiyaa oo la ogaadaa dad deegaanka, wadanka deegaanka, magaalada ka ah, inta deegaanka iyo inta deegaanka ahayn, guriguri weyn loo yaqaanaa. Wadooyinka la maray caadiga, tusaale ahaan caliyo, laga bilaabo wadada la yidhaahdo Shaqaalaha ee madaxtooyada martay xabarweyne aadda halkaana barafra aadda, waa wadada ugu saxmada badan soo xamar. Waxaa soo xigta wadada kale dekedda marta ee labadaasaa waa irmaan yihiin. Wadada soddon kuma irmaana oo ma dhisna. Wadadan tala waxaan ku bixin lahaa anigu jaamac ahaan. Horta wadadan la yidhaahdo Shaqaalaha in laga xaarameeyo baabuurta ay leeyihiin amisam, ay leeyihiin dowladdu leedahay, ay leeyihiin madaxda wadato ee hubka sita, inay noqoto free zone, ka hubka man ka madax banaan noqoto. Dadkaas gawaarida dhiganayaana ayaan gawaarida dhigan, hadday ganacsada yihiin waxay doonaan ahaadeen, gawaaridana laga xaarameeyo dadka macnaha qaar inta la dhigayaan ka hadlay gawaarida la dhigayo. Number one. Number two, hubka laga xaarameeyo oo qof hub wata usu jirin, ilaa boqol qof oo taabaran dharcada la geliyo oo ay joogaan hoteelada iyo meelaha waaweyna ganacsiga ana dhowr meelood oo santara la sameeyo, kaamerooyin lagu xidho oo saldhig laga sameeyo, oo ay jiraan dad wadada maalintii hore indhaha ku haya ay jiraan. Marka si fara badan baa wax looga qaban karaa. Waa ceeb bay ku tahay Soomaalida iyo dowladda in maalin walba gaari inta la soo buuxiyo, gaariga ciddale la garan waayo, qofku rajisagasan yahay ee keesay la garan waayo, la qaban waayo, gawaarida xamar la keeno lacag baa lagu keenaa, lacagta cid baa bixisa. Gaariga boqol qof dilay ee sababa ku dilay, waad garan kartaa waxaa la geliyay lacagta lageeta la egtahay. Markaa waxaasi waxaan is leeyahay waa uun nasiib darro dhacday, iyo hay-adihii dawliga ee amniga aan shaqaynayn waa in la helaa dad la yimaada burhaan ka duwan wixii la mari jiray. Taa waxay u noqonaysaa arrintaydii ahayd war ciidanka Soomaalida ee midanka Soomaalida leh iyo ciidanka ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga, waa in la ogaadaa waxay kala yihiin iyo cidda xukunta. Inta lama ogaan karo cala waxay dib ugu laabanaysaa arrintii ahayd dagaalka Soomaalidu qaaday madaxweynuhu ku yahay ee uu sheegay ee uu dagaal bawada ku jiraa. Inta uu socdo ee sidaa u socdo guur gaari mayno. Ana wasaan qabo, waxaan qabaa dagaalkaas inuu la joojiyo xilliyada qaarkood oo ciidanka la habeeyo oo magaalada dib loogu laabo tababarshe, ana guriguri magaalada loo galo oo ay jiraan ciidan magaalada ka shaqeeya hubka. Waxaan rag kaga baxay arrintaa, nin Soomaali oo labisan ciidankii tuuta, dharkii tuutahas yaan 2012-2013 meel sugnay xawaalada, lacag buu tiranayaa fara badan. Waan qabto, waxaan kuuli lacagta adeer askariga lacagta maxaa isu keenan kuuli. Wuxuu kuyihi hal gaari oo aan geliya magaalada waa turist oo run wey yaa ku filan lacag badan, $100,000.
ninkii xawaaladda joogay waa ila yaabay inaan fahmi waayo yuu gartay. Anaga waxaan u qaatay gaariga lacagta inta lagale maqaari gaari jaada dee jadku intaa ma joogo gaari jaada. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa qaraxa dad baa ku shaqaysa askari cidda doona ha ahaaday. Dadka Soomaaliyeedna waa wax sahlan in la joojiyo oo la ogaado gawaarida intaa laaleeg iyo qofka meel maraya ee shaqo la-aanta ah waa la ogaan karaa. Waaye aan ka gudubno dhinaca amniga waxaan tegi doonaa arrin kale oo iyadana muhiima oo ah khayraadka waddanka Soomaaliya. Waxaa jira shirkado fara badan oo ajaaniba oo haatan ku sugan Muqdisho iyo meelo kale oo gobollada Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood ay la baxaan dahabka iyo macdanaha ku jira Soomaaliya iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed oo horkacaya oo ay dibadaha heshiisyo kula soo galaan. Shirkadahaasi waxaan ka soo qaadan karnaa Saarisan oo kale. Sidee u aragtaa in shirkadahaasi ay khayraadkii waddanka iyadoo dhinaca amniga lagu mashquulsan yahay in iyana ay xaggan ka faa'iidaystaan? Bismillah aleyhi Saarisan markii yimaadeen 7 sano ka hor baan ku hadlay dadkii lagu tuhmayay Soomaaliyeeda inay keeneen qaarna waanu wada lawa arkay. Waxaan ka qabayna waxay maantaan ka qabo horta sidooda waxaa nasiib darra dadka Soomaaliyeed ee badbaaday ee iridka la yidhaahdo anigu waa yidhaahdo dadka iridka waxa weeyaan wadaadada waxgaradka dadka waxgaradka aqoonyahamiinta siyaasiyiinta dadka indhaha u ahaan lahaa inay Soomaaliya u shaqo tagaan oo intay dad ajnabi ka haystaan ama sun lagu shubo ama khayraadkii ummadda Soomaali u ahay lahayd qofku keligii cid keensado oo maamuladu u sixaarto ayaan darna Saarisan oo kale. Horta Saarisan waxaa iska leh imaaraadka iska leh waxay soo mariyeen oo ay ku maxal kaga dhigeen sadafka in laga leeyahay sadafka laga leeyahay way yidhaahdeen waa maxlal waa la marinaya waa inta Soomaalidu ay ka baqayeen hadda imaaraad Soomaalida waxba uga hamran maayaan ka bacdina waxay sameeyeen Puntland bay geliyeen ciidan bay leeyihiin ciidanka dad Soomaali baa ka hadla arrintan aad uga hadla anigu waxaan ka hadlay 2018 Saarisan ciidan bay leedahay tababaran oo aan Puntland ka amar qaadan waa odhan karaan waa naga amar qaataan waxay qaataan anigu waxaan ku kalsoonaa ciidamada Soomaaliyeed jooga iyo wadamada jooga Soomaaliya dambi u jooga inaga ma jooga ama dahab ha qaatay ama ragxaan ha qaatay wadanka Soomaaliya meel badan baa laga soo sheegayaa oo buurihii buura maqan yihiin oo la qaatay wax badan baa ka jira marka waxay u joogaan waxa weeyaan baddeeni way ogtahay wax ka jira baddi Soomaaliya bayrasigii la abuuray ibraahimed la abuuray ciidamada degan iyo maraakiibta ayna lahayn inay jooga in laga hadlo oo at least waxaan arintaa ku caliyo ku oran lahaa waxa weeye inaad awood yar tahay kuma diidayso inaad ka hasho wax kuma diidayso inaad leedahay balasis iyo siyaasad iyo go'aan meel yaalla qofkii Soomaaliga ahee arrintaa fuli lahaa wuu imaan doonaa ama waa jooga ama marbu garan doonaa laakiin waa in la helaa sharci ah ninkii Soomaaliya ee soo kaxay hay'ad ajnabi inuu dembi leeyahay haduu sharci mari hadda maraakiib baa xiran laysa laga siiyo gobolada Soomaaliya oo lagu hayaa ogaalkii Filibiin lagu hayay ee wadamada badaha ee xidhiidhka ka dhexeeya marka waa inay dembi noqotaa qof dowladda u shaqeeya tusaale ahaan Cali wax la qarin karaa maaha waxan waa soo dhistay xagala geeyay wax ku dirgeli ka weyn war qarankeenii baa god ku dhacay qof xishood ku xumay ma tarayo ambiyada baa lagu lahaa anaha Abubakar radiyallahu anhu amira waxa lagu lahaa ku aamini mayna kuna maqli mayna nimba ku yidhi inta dabada go'shin sanagana go'go'o aadna siisa go'aan wiilkaga siiyay dadku isma difaacaan runta shigaab kala qabsado marka waxa weeye inta waa sharci jiraa sharciga hadduu jiro qofka Soomaaliga fulinta uu imaan doono hadda sharci baa ka jira la sameeyey dembi baan lahayn in Saarisan joogto Saarisan see loo kaxay karaya imaaraadku ciidan bay xamuu tabaraya dowladda bay la dagaalamayaano jibinayaan lacag bixinayaan waa lahay dad Soomaa madax ahaan jiray wataan oo ku dagaalamaya oo Soomaalida marka arrimahan khayraadka waxaan kaga bixilaa waxa weeye horta lama haylad garan karo oo dadka laguma yeeri karo qofkii Soomaaliga ahee hunguri ka jira waa inuu xushoo dib u laabto weyn oo joogsado oo Ilaahay ka baqo ummadda u turo oo waddanka u turo midda saddexaadna waxa weeye dowladdu waa sharci la timaado oo ay cidda kaga amar qaado waxaan maqlaynaa lacagihii Soomaaliya hadda waa la sameyn lahaa baa la leeyahay bangigii waa soo diyaariyey maamulaad diidan
waxaa kaloo iyana jira dhir fara badan oo aan horey loogu aqoonin soomaaliya oo haatan ka baxda oo qaarkood ay khasaare geliyeen geedihii kale gudahan ku weydiiyo deegaanka yaa marka hore mas-uul ka ah bismillah caaw deegaanka waxaa mas-uul ka ah dowlad maamul ama degmo ha ahaada ama tuulo ha ahaada magaalo weyn ha ahaada gobol ha ahaada caasimad ha ahaada iyo shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliya deegaanka way ilaaliyaan inta badan way ilaaliyaan waxaa saaqiday aan awood lahayn ama isticmaalayna arkin waa maamulada weyn meesha doona ha joogay waxyaabaha laba meelood baana hadda ugu dhib badan wax la keenay oo waddanka la keenay oo si uun loo isticmaalaya caagadaa ka mid a madogto hamahayaamihii la raran jiray ee biyaha lagu raasiday caagadaa laga dhigay neefka xoolihii wixii lagu maal jiray caagadaa lagu cabaa xanuunkooda iyo mashaakilaadkooda oo wax kale oo ay leeyihiin bacihii baa jira bacihii xoolina waa cunayaan dhirtiina waa isku barmaraya waa dhibanaya waxaa taa dheer geed la yaab leh oo taariikh leh oo soomaaliya qabsado leeya garanwa meel magac baa looga yaqaana geedkaas xoolaha cuna xooluhu markay cunaan ay aadaan saddex boqol oo kilomitr meeshay tageen bay ay ku abuurayaan geedkaas dhirta kale ma ogola waa dilaya waxaa la ii sheegayaa dooxooyinka nugaasha nugaal valley ugu waaweyn qawlo iyo duxo la yihaahday dhumay waa qariyay meel walba waa qariyay meeluusan gaarin laba cid iska xil saaraysaana ma muuqato shacabka soomaaliyeed xoolihi baa ka dhammaaday waa shacab hadda baaba-ay oo dhibaataysan weeye geedkaasi waa saa'id waxaa ka mid oo kale oo ayaa dara ah oo anigu aan arkay dad badan oo soomaaliya ka shaqaysanaya waddankeenna caliyow dagaalka lagu hayaa keliya maaha qori maaha waa dagaal curriculumka oo lagala dagaalamayo oo la yaqaano cidda la dagaalamaysa manaahijteesoomaaliyeedoo la baabiinayo waa dagaal socon jiray weligiina jiri jiray laakiin dad loo helay oo waddan ballaaran loo helay oon cid lahayn oo ka mid ah dalaggii aynu lahaan jirnay oo la bedelayo oo wax kale la keenayo adduunyada waxaa jira ejiima wax la yeedo abaalahan ee la abuuro ee adduunka laga hara aan la jeclayn ataqan jiimo iyo waxyaaba le hybrid oo kale iska dhal oo kale ah oo la geliyo soomaaliya lagu abuuro native maaha mar kasta oo la rabo in shay dalag cusub la keeno soomaaliya meel loo maru lahaan jiray wasaadda beeraha qaybta agronomigalaakin imika meel buska soo gelaya sharci qof soomaaliya aqoon la keenayo ani waxaan arkay dad soomaaliyeed oo garowe iyo hargeysa iyo meel walba geynaya dalag marka dalagga aan native-ka ahayn ee waddanka u dhalo ama cawsa ha ahaado ama geed kale ha ahaado waa in ummadda soomaalidu ogaataa inay inuu lidku yahay dhirteeni baa baaba-day marka waa dalag la keenay oo mashaakilaad ah oo dhibaato keenaya wixiinina burburinaya iyo waxyaabo dadku kala yimaadaan oo bacaha iyo caaga ah oo la isticmaalay laakiin hadda dhibaato ku haya marka waxaan odhan lahaa oo arrintaanoo ka faa'iidaysanaya waxaa ina saaran waajibaad guddigeen shacabka soomaaliyeed warbarintaynu dawlad helayno iyadana indhaha lagu hayo oo ha laga shaqeeyo qof kastoo soomaaliya ama geed ha beero geedna ha ilaaliyo waxyaabaha dadka soomaalidu wadaan ee caalamka laga soo waaradin ha la joojiyo oo ay ka mid yihiin dalagga abuurista aynan inagu lahayn oo ay ka mid yihiin ama cawsa ahaada cawsas baa la beera soma laga beera meel kale laga keena inagu mid gaara lahaan jira cawsa caadi la yaqaan bilahay marka arrimahaasi waa arrimo aada u baahan waxaan runtii odhan lahaa codsan lahaa shacabka soomaaliyeed aniguna waxaan rabaa inaan hadda iska bilaabo wixii aan ka qabankar ka qabto qofka soomaaliyeed aan rabno waxaas waa bay-ad wax jira weeye in laga hadlo runtii laga shaqeeyo waaye aad iyo aad baad umahadsantay kaasina daawadayaal waxau ahaa siyaasi jaamac xasan khaliif oo aalab aan ka waraysto arrimaha dhinaca siyaasadda dhaqaalaha bulshada iyo weliba deegaanka ee guud ahaan soomaaliya tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doonno waa anigoo cali xeraara dhammaantiin baidin kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo aad iyo aad baad umahadsantay shaq thank you